yaad ina soo qabanaysaa waxan soo qabanaya yaa makiinada saara waxan soo qabanaya fanaan qaaliya een salalaagiga aashiqa oh my god Eid Mubarak sidoo kale een de waxan ku leeyahay een bishii Ramadaan waxaan ku leeyahay ninkasta wuxuu la ildaran yahay intii la soo soomay adiga waxaan ku leeyahay wax ay ka muuqataa ma jirto bal noo faahfaahi caaw aanu hadaba maanta sidaas aan ku ahay waliba waxaan ka imid galbeedka gobolka City iyo barnaamijkan soo noqonayo qayb qaasi dadkeen aanu imid أنا سؤال ما كنت أرسل يعني كنت أرسل عاور كبه هذا ماذي سلالاقة ساد اسم عانته يا شاشة دا ساد وقدن سنتهي محا عقبة ذو جرت هذا اللي قبل هذا شاشة دا ما شده يا هون وعطهاي بالهيس تنعاولو دا انتو وي والله هيس تنعاول سيدو وحالة دها اتال قب عاشق بالة دها وحاسمي أبواني بقاليا Ismaan Namsal iraado dir dhaba jooga sax laxanka waxa ku ladhay Abgaal Ibrahim ba ku ladhay laxanka Abgaal Ibrahim muusikada waxa iska leh furunne iltire idiga way way hesta bahatri itaal gab aashaq maalay ku dhacday hada wax jiglaana igu dhacday waliba way way sayidra tirana hada bal sayidra tirana waxaan doonayaa heestan tan muusikada gaarin iyo DJ-ga inaad in yar hadda hay hay taw aadna weerasay inkastoo awoodiyo aashaqu itaal gabay inkastoo yaraa midu haram midu furtiyo igaay say waa hagaag adiga iyo masraxa ayaanu idin kala banayna waxaan idin leenahay salaalaaga aashaqu isa minne adunyadan
Bigger.